بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن غيارتن همال كستوى جوكتان كسو دواد برامج كمحا عصوب وهدهانو كلا يادوغا براتين بارتن هقضو بحي سبدان يالا بدين كوكسو قد بنارو ركستا أرورتن برامج كمحا عصوب وحاد كودا واندون تان قضو بادو فربادان واركيو قدن بيا دوني دا كوباد عاكتا كلا مدين لعياري حاليتو لحديا ينغون لايين اسلاب رابكا كوبكا غرامدا قارد افريكا لقو داري كوبكا يويفا نيشنس ليغ وحولالكا ودامدا يوروبا عياريين هابين كي حاليتو لي وحبادان بالاقا قوري واندول استاقي دوننا كوا يكوا كلانا واحد كاقبوغان دون تان برنامج كمحا عصوب kulanti wanaagsan qiyaartayna daawadayaal meel kasto oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub wixii dhacay xaalay toole waxay ahaayeen wax la yaabay ama kaag iyo dhakafaar iyo waxa doontaba ugu yar laakiin dadka qaarkii mucjiso sida kalmadu macna u leedahay ay ku tilmaameen markii xulka qaranka wadanka Jarmalka la duugay oo la garaacay oo dhagaha lagu dhuftay oo wax kasta oo xumaana looma weynayo bal sheekadu fadeexad ayay maraysaa kadib markii xulka Jarmalka habeen murugale baa ku dhacay waliba xalay toole ma sahlanayn habeenkii ay qaateen Jarmalka waxaan xasuustaa guuldaradii ku dhacday 2002 ee markaasii Brazil xitaa kuma dhicin baa leeyahay xalay toole maxay yeleey xalay 6 gol taariikhdooda 89 sano markii ugu horeysay war 1930kii baa ugu dambeysay baa lagu leeyahay guuldarro taalamida iyagu inay ku dhacdo waliba xulka qaranka wadanka Jarmalka in qaabkaas ama mustawaha uu soo bandhigo markii ugu horeysay ee qaabka aan ku arkay yahaydo hadaba xulka qaranka wadankaasi Jarmalka intaan u galin kulamadii kale aan dul istaagno Cristiano iyo xulkiisa Portugal ayaa la ciyaaray Croatia ciyaar xiisa badan bayna ciyaareen isla markaana Portugiiska 3-2 xulka qaranka ee wadanka Croatia xalay toole waxaa garoon isla galay 3 oo Madridista ahaan jiray Ronaldo Luka Modric iyo Kovacic oo intuba Madrid marka uu wada ciyaari jirayo rag fara badan ba xalay toole goobjoog ku ahaa marka garoonka bay isku marxabeeyeen laakiin odagii Ronaldo ayaa gacan sareeyo Modricna waa joogay xalay toole marka 3-2 ayay ku kala tageen Kovacic ba gool dhaliyay Robin Diaz ba kabareeyay sidoo kale hadana waxa dhaliyay Joao Felix Kovacic ba babareeyo Diaz ayaana koob iyo 9 dhaliyay sidaas bayna Portugal iyagu ku garaaceen xulka qaranka ee Croatia ciyaar xiisa badnayd waliba ciyaaran waxba laga qaban karino Faransa 4-2 ayay Sweden ku garaacday waliba xidiga ajeebka ah Oliver Giroud ayaa 2 dhaliyo Bavaria iyo waliba Kuman ayaa gool kale dhaliyay Luxembourg iyo Azerbaijan ee bariga ku kala tagay Montenegro 4 bay Cyprus iyagu ku xaqeen Malta iyo Faroe Islands gool iyo gool bay ku kala tageen xulka qaranka Liechtenstein iyo waliba Gibraltar waxay ahaayeen kuwa gool iyo gool ku kala tagay imaa kulamadii dhacay waxa kamid ah koobka qaramada qaarada Afrika iyagu la ciyaaray Namibia ayaa 2 iyo gool iyagu lagu garaacay Mali ayaa garaacday Sudan wad ogeedeen habeen horay iyadu garaacday marka Ghana gool iyo waxba ku garaaceenba Angolana gool iyo waxba waa lagu garaacay oo Congo ba garaacday Morocco 2 iyo waxba Central Africa horaba duu ogeedeen waa daawateenba ama sarna horaba duu ogeedeen 3 iyo gool bay ku adkaatay Togo ayay garaaceen isla markaana Trezeguet ayaa markaas isagu kasoo dhex muuqday wiilka Aston Villa iyo goolka 3-aad dhaliyay Maxamuud Sharif iyo waliba Maxamed wiilkay dhahan ayaa goolasha kala dhaliyay 3 iyo gool bay ku kala tageen Tunisia iyo Tanzania na gool iyo gool bay ku kala tageen Niger 3 baa laga kiciyay Ethiopia baa garaacday Ivory Coast ama Cote d'Ivoire iyaguna gool iyo gool bay Madagascar iyagu la dhaafi waayeen oo Frankie Kessie wiilka kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa gool ka dhaliyay kuwana Amada ayaa u dhaliyo Madagascar ayaa dheelaysa anaga inaan dheelna way ahaydo laakiin ma suura galino kulamadii Koonfur Ameerika habeenkii xalay toola laga ciyaaray waxay ka tirsanaayeen israabraabka koobka dunida mundiyaalka lagu qaban doono Qatar 2022 Ecuador iyo Colombia ayaa ciyaaray waa la xasuuqayaa hadii la yiri James Rodriguez iyo walaaladiisa taa lagu dhuftay oo 6 baa laga kiciyay waliba xitaa mid laguma ekeyno 6 baa lagu dhuftay Ecuador waa ku barbaratay oo ku barbaratay waliba ciyaarahiisa badan dhamaantood uu ciyaaray maxay ayay ugu safar dheer bay markaa Yurub u soo galayaano 10 saacadood mid socda mid 7 saacadood mid meelaha ma dhawa markaa hadaba Ecuador ayaa 6 ka kicisay James Rodriguez xulkiisa Colombia baa leeyahay isla markaana waa loo qobeyo meel baa la saaray markaa sidaas baa markaasii lagu dubtay iyagu sidoo kale Chile iyo waliba Venezuela waa la garaacay
Ajilio, laba gool iyo gool. Arturo Vidal waa dhalinaya ka war kulanka hor laba buu dhaliyay, midkana gool buu dhaliyay. Laakiin waxba ma tarino, xulkiisu waa la garacay oo laba gool iyo gool ayaa lagu dubtay samarkana. Xulkan muhiim buu aanay guuleysan laakiin mayan dhicino, mayan guuleysan. Alexis Sanchez xitaa qayb buu ka ahaashaxdo. Uruguay iyo Brazil ciyaartii la wada sugay Luis Suarez ayaa karano ku seegay, laakiin Edson Cavani casaan baa la siiyay. Edson Cavani xalay toole casaan toosa buu qaatay wiilka Cavani. Artur iyo waliba wiilka Richarlison ayaa laba gool ka dhigay labay waxba. Ninkii markaasi Cavani isagu waa taqaanno nin dagaal badan waayo, casaankiisa la yiraahdo Briska hor u qaado. Marka Brazil laba gool iyo gool bay iyaguna ku adka, waa laba gool iyo waxba bay ku adkaadeen Brazil. Uruguay ayay inta u martiyeen dhagaha ku soo dhufteen. Argentina laba iyo waxba ayay ku adkaatay, markaasi Peru ayay ku dubatay. Wiilka la yiraahdo Gonzalez Arwila u soo baxay, wiil la yiraahdo Nicolas Gonzalez waa wiil cajiiba, laba assist oo cajiiba. Nicolas Gonzalez ayaa gool kuwaad dhaliyay waliba. Markaas xidiga Lo Celso ayaa caawiyay, Baradaska PSG ayaana caawiyay, Lautaro Martinez ayaana ka dhaliyay. Markaasoo laba gool iyo waxba ay noqotay ciyaarta. Marka saaba lagu kala tagay Argentina laba iyo waxba ayay ku adkaatay, markaasi Peru ayay ku dubatay. Kulamadii Copa America laga ciyaaray ayaana ahaayeen kulamadaas aad bay u xiiso badnaayeen, aad baa xalaytoo loola socday. Marka Messi xalaytoo waxba ma dhaliyodagu, waxna ma caawin. Anu nimaano jarmalka iyo waliba xulka qaranka ee waddankaasi Spain wixii ka dhacay mucjiso ayay ahayn xalay toole. Lix gool ar mucjiso ahayeen. 17 daqiiqo Alvaro Morata ayaa dhaliyay waliba. Wiilkii Fabian Ruiz ahaa waa cajiib, isagu 17 daqiiqo waa caawiyay, assisti absolutely ah. Waliba Olmo ayaa haddana caawiyay Ferran Torres, wiilka kooxda kubadda cagta ee Man City. Rodri oo City ayaa haddana Fabian gool caawin ka helay. Jose Gaya, wiilka Valencia la doondoonayo Madrid iyo waliba Barca ayaa muddo raadinaya wiilkayo, waa dambeed bidix oo kooxdii hesha. Waxa waaye kama walwalaysa dambeedo, waa cajiib, waa wiil fantastiga. Ninka waxa waaye alba kadib kii ugu fiicnaa soo mar ayaa lagu tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee Valencia. Ferran Torres ayaa dhaliyay laba xabo isku xigto, Oyarzabal ayaana markaasi Gaya haddana caawiyay. Gaya ka waran laba assisti buu haystaa, Fabian ka waran hat-trick assisti baa la haystaa. Hat-trick gool waxaa dhaliyay xidiga Torres, hat-trick assistia Fabian baa sameeyay, xidiga Jose Gaya laba buu sameeyo isaguna caawina. Absolutely ciyaar cajiiba ka dhacday. Jarmalku waxba waxaan ka sheegnaba malaha, ilaa ay ordayeeno orodkuna looga markaa sarreeyay, wax kasta waa looga ficnaa garoonka gudihiisu. Weliba wixii dhacay xalay toole mucjiso ay ahayeen baa lagu leeyahay. Sida kelmaddu macnaa u leedahay, Spain saddex gool bay markii ugu horreysay qaybta horeba ku marsiisa baa leeyahay. Xulka qaranka waddanka Jarmalka waana markii ugu horreysay taariikhda. Ferran Torres isagoo marka 20 sano 262 cisho jira ayuu ku noqonaya laabkii ugu yaraa ee Spain laba gool u dhaliya, aan iyo Ramos oo Samarino ka dhaliya laba gool October 2005-tii. 19 sano 196 cisho ayuu jira waqti. Ferran Torres 20 sano 262 cisho ayuu isagu markaa isagoo jira ku dhalinayaa laba gool baa leeyahay. Marka haddaba xidiga Ferran Torres isagu lacibkii ugu horeeyay hat-trick isagu u dhaliyay Spain isagoo u ciyaaraya waddankaas matalayana, xulka Spain oo Jarmalka ka dhaliyay noqonayaayo waliba lacibkii ugu horeeyay saddex gool ka dhalinaya ayuu kooxdaasi noqonaya. Manuel Neuer 5 gool iyo ka badan laga dhaliyo waa markii ugu horeysa xulka baa laleeyahay, taani iyo markii 2002-dii markaasna 5 gool iyo ka badan baa laga dhaliyay baa laleeyahay. Dortmund buuna ka horjeeday waliba xitaa markii ugu horeysa ay noqonaysaa tan iyo 1998-dii in 3 gool iyo ka badan qaybta hore lagu xaaqo Jarmalka waliba ma dhicin. Tani waqtiga war ku darsa baa lagu leeyahay. Tan iyo 1930-kii guuldaradii ugu weyneed ee xulka soo gaaraysay noqonaysaayo waliba Ferran Torres. Wiilkan waa cajiib, maxaa yeelay waa laacibkii ugu horeeyay ee isagu Jarmal ka dhaliya 3 gool ciyaar rasmi ah tan iyo markaasi Michael Owen sanadkii 2001-kii. Maxaa yeelay 3 laacib baa jirta oo Jarmalka ciyaar rasmi ah iyagu tan iyo inta la mideeyay 1990-kii iyagoo daayara ha ka dhaliya markaasi 3 gool. Fiiri Sergio Conceição ayaa ka dhaliya 2000, Michael Owen 2001-kii Ingiriiska buu ciyaarayay, ku darso Ferran Torres oo 2020-ka waa 3 xidiga markaas si sameeyo, ku darso 3 xaaladood baa leeyahay ayaa ka dhacday oo 6 gool ka waran Switzerland baa 6 gool ku xaaqday Iceland. Spain baa inta la qabsaday, Spain baa inta ay qabsatay Croatia 6 ay ka dhaliyeen, ku darso haddana xalay toole 6 gool baa lagu xaaqiyo. Yaab baa ka dhacay marka, yaabkii bay ahaayeeno. Cristiano ka waran 3 kulan oo rasmiya xulkiisa gool lama caawin, goolna markaasi ma dhalin. Odagu waa kaayo, waxa la leeyahay marka
kulamadii ugu dambeeyay wax badan mu sameeyeen isbeena markaa waxa la leeyahay tirada ugu badan bay ka dhaliyeen baa la leeyahay waliba xitaa waxa noqonaysa waayahooda idilba markii ugu horeysay Jarmalka in saas iyagu shabaqooda la soo taabsiyo xalay toole waxa la arkay markaa dabaal deg cajiib ah inay sameeyeen xidiga xulka qaranka wadanka Spain qaab waaliya unbelievable ayaa la arkay ka waran City saddex xidigo safkada ka tirsan yahay xalay gool ka dhaliyay kulamadii la ciyaaray laba kamid Spain bay u ciyaareen waa Rodrigo iyo Ferran Torres Robin Diazna laba gool buu dhaliyay isagu midna hat-trick buu dhaliyay midna gool buu war waa shaqaysteeno karigood baa gool farabadan dhaliyo Jovetic iska war Croatia lugti horna waa ka dhaliyay lugtan waa ka dhalinaya wiilku cajiib lowada kulan rasmi ah waa ka dhalinayaa ninka Oliver Giroud 43 gool buu imanaya kaliya 12 gool waxa iska leeyahay rekordkii Thierry Henry oo doonayay isagu inuu baaso rekord badan buu soo baasay Kovacic ciyaar rasmi ah ka waran laba gool inuu ka dhaliyo markii ugu horeysay bay noqonaysaayo marka laba gool buu dhaliyay habeenkii xalay toolaha Ferran Torres marka wiilka cajiib u hayo Neuer xalay tool waa odagu suxun baa loo galay qolka labiska ee xulka qaranka wadanka Spain ayaa la arkay xalay tool iyagoo dabaal degayo Luis Enrique ayaa xidigiisa ku sugay mid ka soo soo gala ula war waa ishaafisan war soo dhawaada mid ka sabaxbad ka gelinay qolka labis sidoo kale Sergio Ramos al capitano ayaa albaabka u taagnaayo si weyn u soo dhaweynaya xidiga markaas oo qolka labisku ay ku dabaal degayna haday yiraahdeen Red Spain markaas waxaa la arkay iyagoo dabaal deg cajiib ah ku sameeyo waliba xitaa baniga cajiib ay ahaayeen marka qolka labiska qaabka marka iyagu ugu muuqdeen marka Ferran Torres odagii Torreskii hore ahaa ayaa markaas isagu haddii helmansiinayaayo Cristiano Ronaldo ka waran 101 gool ayuu la gaaray xulkiisa qaranka ee wadankaasi Portugal ka waran Ramos ayaa 103 gool haysta Casillas baa 102 gool haysta ninka markaas Ronaldo na 101 gool buu la haysta xulkiisa marka waa ka taariikh weyn ayuu xulkiisa la sameeyay odago marka xusuuqii marka Jarmalka wax ka weyn ma jiro saaka la sheegayo ku darso habeenkii xalay toolaha Mas'uud Özil ayaa ku maadeystay xulka qaranka ee wadankaasi Jarmalka waa ruux leeyahay kuwan xulma hayno ha waliba ninkan isagu isma dhaafiyo fursad kasta hadii weelo waa ka faa'iideystaa maxaa yeelay xalay toole odagu waa hadlay maalmo meesha la keenay Mas'uud war Mas'uud iska dhaafay ilmaha meelaha Wilshire ka meelaha wareegaya hadda maaragtay koox la'aanta hadii loo keenay xataa waa shaqaysalaa ilmaha xulka qaranka Benarvener xalay waa tari waayeen waxa way ilmaha meesha inta lagu soo urursaday baa lagu leeyahay waxa way xuldhan oo Jarmalka bay matariyaan odayaashin waa fariisiye laakiin Cruz iyo waa joogeen iyo Gondogan laakiin maxay qaban karayaan masiibo ku dhacdayo Mas'uud Özil ayaa bartiisa rasmiga ah ee Twitterka qoraal soo dhigay xalay toole muxuu soo dhigay ma taqaana waa diyaabay saadaad ku aragto dhowr kalmadood war wuxuu yiri hadda warkan wuxuu yiri waqtigan waxaa la marayaa waqtigii la soo kicin lahaa isla markaana la keeni lahaa ninkii Boateng Arbutino isagu yiraahdo meesha ka kacay waxa uu tagay yiri kuwan caawi difaac meesha kuma hayaane balki gaarsii dhibaatada marka meesha ka jirta isagoo marka dhaliilaya fartan ku fiiqaya difaaca xulka qaranka ee wadanka Jarmalka isla markaana Klopp oo isagu mas'uul ka yahay qaar wuxuu yiri inuu ka gaar kuwan ibar waayo waxba meesha kuma hayaane Luis Enrique ayaa waxyaabo badan ka hadlay oo ku saabsan ciyaartii xalay toole waar wuxuu yiri gool muhiim ayaan ka gaarnay shabakada marka ayaa warkiisa daabacday oo aad baan ugu faraxsanahay buu yiri natiijada guusha isla markaana waxay ka dhigantaa wadada saxda inaan ku soo laabanay anagu tani waxay muujinaysaa buu yiri inaan marna mudnayn wax gool daraa oo tartanka naga soo gaartay marka la eego goolasha aan dhalinay iyo waliba saddexda gool ee naga dhaliyay waxaan doonaynaa buu yiri in wax badan aan sameyn waxaan mudnayn buu yiri inta ka badan kaliya waxaan doonayaa inaan amaano buu yiri laacibinta cajiibka isla markaana wuxuu yiri waxay ahaayeen kuwa markaas cajiib ah waana cadaalad darro hadaan la amaanin buu yiri wayo guusha dhamaan laacibinta oo idin iyaga ayaa sabab u ahaa weerarka difaaca ee waliba qadka dhexeba dhamaan 95 daqiiqo wax walba ay u sameeyeen buu yiri sidoo kale wuxuu sheegay xulka qaranka wadanka Jarmalka inuu ka mid yahay wadamada ugu fiican maadaama saas uu ciyaareen buu yiri Jarmalka kuwa ugu fiican baa la dhigi karaa buu yiri dabcan buu yiri shax cajiib ah oo markaasi ka maqan kaliya xidiga Kimmich ayay ku ciyaareen buu yiri marka xulku waa xul xoogan buu ayo wuxuu yiri Jarmalka laacibintooda ayay ku ciyaareen buu yiri anaguna haa xidiga dhowra lix laacib ayaan bedelnay buu yiri bedel aan sameeynay marka wuxuu leeyahay sameynaya iska jirto sidoo kale wuxuu ka hadlay xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Sergio Ramos oo dhaawacmay warka shabakada markay wadanka Spain ayaa qortay Ramos waa dhaawacmay dhaawac dhanka muruqa ayuu isagu qaba habeenka xalay toolan ciyaartu ku dhaawacmay taas ayaa daabacday marka warka Enrique wuxuu yiri Ramos isagu dhaawac khafiif ama dhaawac yar ama dhaawac aan xoogane ayaa soo gaaray ma aha mid halis ah buu yiri waxaan rajaynayaa inay gaabnaato waqtiga uu maqnaanayo sidaas daraadeed naadigu waa inaysan ka murgin buu leeyahay oo isan ka murgino Britain ayaa la baari doonaa horta wax badan laga ogaan doonaa odagu dhaawaciisa la ka xogaa dhaawac waa jira dhaawac dhanka muruqa laga yaabay kulan ama laba kulan ama kulan inay qaadato laakiin xadiduna xitaa kulan intaa inaysan qaadanaya dhici karto laakiin waa la arki doonaayo laakiin adagu waa dhaawacan yahay warkii oo kooban marka waan fahmayaa buu yiri naadiyadu sidee uga walwalayaan
لكن يان لغا والوالين بويري لا وعدن كمرقا يوسف غبا إما لوف كرسي غروه كرسي فديا وحو لا ياي ها أنا ما فهمي كلا وحو يقول دعا حالي مركا عيوة كهال عيارتي يوليبا مركا قول درادة وحو يساقو شاقي إن إلا هادا أسان فسيري كرين أما فسير أوهلينين سيدا وحو دعين سا مركانا وحو يرقيبت دا محان اسكو ديني إن مركا سي أن ديب السونو لينو عيارتان كو سونو قنو لكن إسبانيشكو سعجي بيو عيارين بيوري وينaga أرد بدنا إيان مركا لإيغو فرصادة بدا مهيسانين بيوري أناغو wuxuu yiri waan ku kalsoonahay laacibinta anaga aan u yeernay waliba dariiq wanaagsan ay iyagu qabsanayaan laakiin maanta wuxuu yiri waxaan aragnay wax horumar aanaysan muuqan isla markaana afkaar ahaan marka la fiiriyo kooxdu waxay ahayd mid marka aad u liidatay maalin murugal ayay ahayd buu yiri wax kasta waxay ahaayeen kuwa marka aad u liitay marka la fiiriyo luqad ahaan awood ahaan oo jirahaneed iyo waliba qaabka geesinimada iyo waliba weeraraha marka la fiiriyo waxay ahayd buu yiri guul darro murugale laakiin ma aha buu yiri in anagu aan quusano dabraaculka qaranka wadanka faransiiska isaguna waa hadlay gool muhiim ayay gaaray 4 gool bayna ku adkaadeen dishon waxa uu isagu ka hadlay xulkiisa guusha uu gaaray isla markaana wuxuu sheegay muhiim ay waayay isla markaana iyagu ay gaareen wareega semi-final ka faa'iido weynayeen markaas iyagu u arkaano qaabka iyagu inay u gudbeen wuxuu yiri Lucas Hernandez ayaa dhaawacmay iyo waliba faaraan labaduba dhaawac iyo qaban buu yiri waa dhaawac fudud dabcan marka la eego waan fahmayaa buu yiri Madrid oo ka wada dhaawacan Varane iyo Ramos waliba isbuuc kaliya oo ay wajahayaan Real iyo waliba kooxda kubadda cagta Inter Milan oo Champions League ay ku wajahi doonaan waxaan rajaynayaa buu yiri dhaawac Varane in qatar uusan noqonin laakiin Zizou isaga ayaa marka kulamada soo aadan ha go'aan qaadan doono marka wale Madrid warba u yaala Madrid iyo Zizou warba u yaala maxay yahay labada xidig waa ka dhaawacmin bal la yahay nadii kubadda cagta Man City ayaa dib u furi doonta baa la yiri galka Lionel Messi markaana bisha Januaryba wiilkan way soo qaadan doonaa baa la yahay odaygii ayay ku fashilmeen dhawaan isla markaana inay heshiis la gaaraan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Bartomeu oo isagu uu diiday gibi aanba isla markaana maya iska soo jaray waxana uu tilmaamay meelna wiilkan inuu soo aadino balantii uu la galay waa uga baxay marka odaygan 33 jirka ayaa laga yaabaa in Pep Guardiola uu la midoobo sababtan waxa la yahay heshiiskiisa ayay ku xirnaan doonta ninkan 640 gol u dhaliyay 714 ka golnay Barcelona waxa la yahay wax kasta ayu taariikhdiisa sameeyo laakiin wiilkan Ronald Koeman isagu waa doonayaa inuu la sii joogo maxay yelee Messi miya la diidi karaya waa maya koox diideysa ma jirto laakiin mushkiladu waxay tahay odagu ma doonayo odagu inuu baxo buu doonayaa ilaa hadan lama garanayo hadaba shabakadada san waxay leedahay wiilkan Messi ah Man City ayaa marka la qaadan doonto waxa la yahay sanadkan ha Pep Guardiola odagu janaay hadii loo keeno qalin 4 sano iska dhaafay 4 kale uu dariya hadda odaga leh leekana buu leeyahay kadibna markaas New York City ayuu uga sii biiri doonaa ay kooxda uu ku biiri doonaa furaxulka qaranka wadankaas Ingiriiska Southgate waxa uu isagu diiday inuu xaddado Henderson iyo waliba waqtiga dhaawaca isagu uu ka soo noqon doono wiilka ayaa la sheegay awoodiisa jiraaneed in 100kiiba 100 aysan ahayn laakiin waa diiday tafaasiil kale inuu ka bixiyo ni wiilkan dhaawaciisa ningan ayaa la sheegay marka qayb inuu ka noqon doono waliba xitaa xulku waxa laga waayay baa la yiri Jordan Henderson iyo waliba Raheem Sterling wuxuu yiri Liverpool iko ayaa warkiisa daawacday wuxuu yiri Henderson wuxuu laabtay Liverpool isla markaana wuxuu u baahnaa wiilka Paris kale Liverpool ayaa xaq u leh buu yiri inay soo bandhigto xaaladda xidiga Henderson sida dareed waxaan rumaysanahay calaaqada labada dhinac inay tahay mid aad u fiican anagu waxaan doonaynaa buu yiri laacibintooda inaan amaah uga soo qaadano laakiin haddana ma doonaynaa buu yiri iyagoo dhaawac inaan u dirno waana wax ugu xun buu yiri marka waa ka Courtois wuxuu beeninayaa inuu jiro heshiis marka ugu biiri la kooxda kubadda cagta Barcelona tani waxay ka dambeysay shir jiraad uu isagu qabanayay ayaa la weydiiyay war ka soo baxay mid ka mid ah mas'uuliyiintii hore kooxda kubadda cagta Barcelona kaas oo sii qishay wiilkan isagu ha inuu ku biiri la kooxda Barcelona ama koox kale Courtois ayaa isagu wuxuu yiri dhammaan wararka la sheegayo ha waxba kama jiraan jelsi baan ka yimid Madrid baan joogaa buu yiri laakiin marka la eego in marka koox kale aan heshiis la gaaray waxba kama jiraan waa warar la soo been abuuray buu leeyahay Salah ayaa loo ogolaan doonaa inuu ciyaaro kulamada soo aadan kooxda kubadda cagta Liverpoolna dib ugu noqdo waa hadii Barisiisa soo aadan la baarayo saacadaha soo aadan ay noqoto negative sadarad Ingiriiska waa loo ogolaan doonaa isagu inuu ku soo baxo isla markaana Ingiriiska uu yimaado hadaba kiiba Arisi Balaga waxa leeyahay wiilkan ha waxay noqon doontaa mid markaasi amaha lagu dirayo kooxda kubadda cagta Chelsea waxay doonaysaa in marka sharaadkiisa hoose u dhigto isla markaana amaha lagu diro marka wiilkan waxa leeyahay uu ogolaan doonaa ama inuu ku baxo waliba xitaa mushaaraadkiisa hoos baa loo dhigi doonaa baa leeyahay Mario Balotelli wadahadalka uu kula jiro kooxda Barnsley waxa dhici karta inuu miro dhalo isla markaana safkeeda isagu ku biiro waliba xitaa naadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa iyadu inay qaadato wiilka la yiraahdo Jadon Sancho ma ay isku dayi doontaa laakiin ma sahlan baa leeyahay laakiin iyadu waxay doonaysaa ka hor tartanka Yuraha in markaasi iyadu ay qaadato wiilkan United ayaa dadaal ugu jirta sidii ay u soo qaadan lahayd wiilka la yiraahdo Van Dijk cusub wiilka waxa isagu la yiraahdaa Van Dijk cusub wiilkan waa
كارمو وحانا كودة قال لما يكورن تمن نادي صدن إليح مليان أيان قيميس اللي شاقيا نادي يكو بدا عاكتا انتر ميلان لباطوا كوهي ستاكونتي سوابتوا أويل كان قول كلابيسك يكو قرحيا مشكلة دا يكلا دحيسا إريكسون سيدو كرانيكا اللي رضا أرتورو فيدال يا أشرف حكيمي أيا إلا هادا وحودي أقو فعنا وبنانك سوريك كريواي سيدو كلا مشاكل فرابادن با سيدو كلا سوكرا دحيقري مستواها حدي قامركا سمير هندانو فيج سيدو كلا مشكلة كتاقنتاي سيدان لقو حالين كرابا لسويدين يايو حدي قد كدحي قوضا كو بدا عكتا بلوز جلسي جورجينو وحو كبيري دونا بالي هاي كوحدا عصوب يو كبيرو نيكا ساريا معناها كوحدا ساري إساقو قبان دونو هادي كوحو قبت معناها وحي من دونا سانيكا اللي رادو جورجينو جورجين هالكا بو جين دونا موقتا هاي سواريس إن وقتي وعياري كوحدا كو بدا عكتا برشونا وكدل بدا أفر سانو بلسا لبسانا إسان هاينو شبكة دا مركا تي في تري يوليبا مركا شبكة دا مركا لبضو وحي شيغيان يدو تي في تري لحيقان ايو إن نادي كو بدا عكتا برشلونا أفر سانو وكدل بدا وقتي جيسيو لبسانا بالسي مركا وادي دي ساقو لبسانا مركا ويرا أفر سانو لسيو ساس بيتي في تري كو ورميسا من سيتي مركا دلب بيكا قد بنيسا ميسي جنايو مركا لقارو هادور بلو دي مركا كوفا شلمين كديم ساس بالليها إذا سنبا كو ورميسا قولنا ويحيقانيسا وعلا دا ميسي جنوري ها اوضاقو ولي بحيطة اوكسونو كنتم مليان بالوكو قادن كريا ها اوكسونو برشلونة ايا اقبالي دون تبال ليها كنتم مليان اوضاقي دا ماهو ايا بالوكو ليها كنتم مليان ساس بيكو ورميسا ورباهين تدوني دا قاران مدى انجريسكو Liverpool ayaa dalab kale u soo bandhigtay xiddiga final doon waliba 3 sano heshiis ayaa la soo bandhigay 150,000 oo ginigii sterling ayaa todobaadkii la siin doona laacibka qadka dhexe ayaa leeyahay isagu wuxuu doonayaa dagaal cusub isaguna galo ma doonayo heshiis inuu cusboonaysiiyo laakiin nadii kubadda cagta Inter Milan iyo Barcelona ayaa dagaal kale dhaxayo marka dalabkan Liverpool wiilka ma aqbalayo baa leeyahay Antonio Conte waxa la tilmaamayaa waqti in marka si weyn ugu dhawaa Virgil van Dijk si cad buu sheegay wuxuu yiri van Dijk iyo Romelu Lukaku aad baan ugu dhawaa waqtigii aan joogay Chelsea inaan kan waliba xitaa maalin kasta waan wada hadli jirnaa buu leeyahay Virgil van Dijk ha Virgil van Dijk iyo waliba ninkii Lukaku jilsi lagu mideyn lahaa ma ogtahay Barcelona in 100 milyan lagu daray xidiga Uthman Dembele Ivan Rakitic Jan Killer Todibo intuba ay u soo bandhigeen nadii kubada cagta ee PSG in ninka ajeebka ee Neymar Jr ay ku bedeshaan laakiin waa la diiday gudaha barnaamijka maxaa cusub oo naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid labada salaam